warqad lagu joojinayo cross border saleska ama iibka ka dhaca meel Soomaaliland xuduudaha ka baxsan oo hay'adda dowladda ee madaxdu soo saartay warqadaas oo gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo si khaldan shacabiga Soomaaliland ugu turjumay markii ugu horeysay warqadaasi ma saameynayso qof kasta oo Soomaaliland imanaya oo dibadda ka imanaya waxaan halkan ugu bishaareynaa dhammaan qurbo joogga Soomaaliland oo diyaaradii oo dhan imika ay soo sheegayaan inay buuxsameen ba tigidhadii oo waddanka markii koowaad laba sano koofirkii kadib si fiican u imanaya inaanay warqadaas wax saameyn dadka Soomaaliland imanaya aanay ku lahayn waxa kaliya warqadaasi saameynaysa waxa weeye dadka Soomaaliland ka dhoofaya adduunyaduna se isku waafaqsan tahay ee kaawo waddan walba wuxuu cashuurta ka qaataa tigidhada ka dhaca gudaha waddankiisa maadaama Soomaaliland aanay ayaata minbar ka ahayn waxaa dhaca dadka Soomaaliland laga dhoofinayo hay'adaha caalamiga ee ugu badan yihiin inay dadka Hargeysa ka dirayaan tigidhada Nairobi uga soo jaraan iyagoo Hargeysa tigidhadii ka iibsan karaya arrintaas bay 120 travel agency oo ka diiwaangashan hay'adda dowladdu cabasho noogu keeneen waxaana yidhaahdeen shaqada Nairobi lagu qabanayo annagu waan qaban karnaa circular-kaas bay maxkamadda Soomaaliland geeyeen maxkamadda xukunkii ku soo saartay wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda oo ogba la siiyay hay'adda dowladdu way dhaqan gelisay diyaaradaha Soomaaliland oo dhan way og yihiin oo way waafaqsan yihiin dadka Soomaaliland ka dhoofeen cashuurta ka qaadayno haddii aanan sida u habaynin cashuurtii tigidhadaasi waxay tagaysaa xamar bay tagaysaa intaasoo sanayn way naga lumaysay waanan isla garanay qofkii ku guuldareystana insha allahu tacaala penalty iyo wixii kale la marinaya la marin doonaa waana arrin shaqada ku saabsan oo Zifla Aviation-ku had iyo jeer mar horena waan sheegay shaqadaanu qabanayno had iyo jeer xeer baa loo qabanayaa diyaaradani kama yeelisa waxaan adduunka laga aqoon inaad ka soo saarto marka waxaan runtii hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo xisaabta mucaaradka cid walba uga runtii ugu halkan uga jeedinaya marka Zifla Aviation-ka ka hadlayaan inay ka fiirsadaan waayo xeer baan ku shaqaynaa madar international baan maamulaa inna naga yelmisa qaynuun aan jeebka ka keenay marka wixii naga soo baxay waa inay fasilaad u raadsadaan gudoomiye Faisal Cali Waraabe maalintii hore diyaaradda falay dibi aan isku qabanay shaqadana isagoo si khaldan uga hadlayo dhex cararay oo odi weynow de runtii adeerkaya waxaan runtii horta markii hore u soo jeedinaya wixii ku saabsan shaqo ee xafiisyada ka dhaca la taliyaal u sameeyso ku sharax markii hore HK-gi dawo dhaafay inaad fahanto waxyaabahan dhacay dunida casriga ah sida uu soconayo marka intaanid ka jawaabin marka hore iska hubi maraya hay'adda Soomaaliland waxa geesta kale uu ka jawaabay hadalo uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayuu cudu jeediyay xisbiga talada dalka haye ee kulmiye iyo xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa qofka ugu sarreeya sharciga dalka ilaaliya dastuurka dalka isaga ilaaliya qodobadihiisa ururada furada ku saabsanna waxay waafaqsan yihiin dastuurka dalka haddii la furayo ururadan waxaa loo furayaa nidaam waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka xisbiyada mucaaradku runtii aad iyo aad bay uga qayliyeen ururada la furayo isaga gudoomiye xirsiwaan in cusubada imka meesha lagu wareejiyo marka berigii la yaryaraa dhallinyarada marka dharka maamaryaha ciidda loo iibiyo guri walba way soo mari jireen oo dee in dhar ciidda loo iibiyo dadka tusi jireen marka xirsidee horta gudoomiyuhu la cusub yahay isagoon xaafadii weli soo wada booqan ayaa la yiri ururadii baa la furay isaga waxba odhan maayo carada waa loogu garaabay laakiin gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo 20 sano ummaddan soo hortaagnaa shacabiga Soomaalilandna 3 jeer ay u sheegeen inaanu madaxweyne aanay u dooranayn wax yaab leh waxa uu runtii markan rajada uu qabaa inuu garan maayo faisaladii jeer wuxuu ku eedeeyaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qabyaalad haddii qof isqabtaan wuxuu dhahaanu reer guuleeda Hargeysa igula hadlmaysid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mar keliyuu shacbiga Soomaaliland hor yimid oo uu cod weydiistay markiina 550 ayay ummadda ku taageertay wakhtigiisina muu dhammaanin Faisal adigoo 3 jeer lagu dooran waayey oo waxyaabaha lagu dooran waayey qabyaaladaasi kow ka tahay aad baan ugu xumay runtii inaad tiraahdo maalin walba cid baa qabyaalad ku dhaqmaysa marka haddii ururada la furo nasiibkaagaad qaadi doontaa haddaad soo bixi weydana qajeelaad oroday 3 jeer oroday umiciil qabtid dhicitaane wakiil wasiirka gaadiidku lahaa dhinacaaga dhulku bartay
أضيف هي سمال لأن أمضي احترام تان نقطة أن تا وحبوا أي ميسد حورورين وطن كايجي بتشوك تا دبات هنا مش ترسم أمضي دبات كده ما أنت وفي نقف محكومه ورقد حصوص على مختار عبد السلام حسن Director of Civil Aviation and Regulations وحود راي all United Nations organizations to all international and local organizations to all business private sectors to all travel agencies department of coordination of minister of planning to the airborne managers deputy general warqadaas intaas u diray wuxuu leeyahay dadka Soomaalnaad ku soo socda ee passengers ka rakaabka Soomaalnaad ku soo socda meel ka saaki yimaadeen waa inay soo goostaan tiirka qura ugu weeya ka ku noqoshada waa inay halka ka goostaan عقلي هو تمام تنا حكومية هرت واقع وعقلي أقول له حسبي هذا أورو النغاني يعني ودور الزهور ينظر السنية واتير كاهم واتير كاسو لما كان شيء سو مال أنا أم بدي قبيلة هذا كوكا قبيلة أم بعقلي كانوا أو مدني هو حصل ده على تين أو قاعد شو تين إلى شرع والسلام عليكم تمام